Joseph Ligon oo 85 sano jir ah ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala gobolka Pennsylvania Khamiis kadib markii uu in ka badan 68 sano ku xirnaa xabsiga. Joseph Ligon oo 68 sano ku jiray xabsi ku yaala dalka Mareykanka ayaa la sii daayay sanadkii 1913, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im isagoo 15 sano jir ah kadib markii uu ka qayb qaatay dhac iyo weerar isxigay oo ay ku dhinteen laba qof Philadelphia 1913. Ligon waxa uu xaq u yeeshay siidaantiisa sharafeed sanadkii 2017, laakiin waa uu diiday inuu dalbado. Qareenkiisa ayaa si guul leh ugu qanciyay maxkamadda in ay siiso siidaantiisa dayrtii la soo dhaafay. Hadda Ligon waxa uu la qaybsanayaa nolosha xabsiga kadib isagoo gacan ka helaya shuruucda xukunka dhalinta iyo dib u celinta dhalinyarada ee Philadelphia oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano YSRB. Daily Nation waxa ay laba qof ay kala hadashay kooxda si talaadadii sidii Ligon maalmihii ugu horeeyay ay ahayd xaaladiisa. Aad ayuu ugu faraxsanaa uu la yaaban yahay isbeddelka ka dhacay Philadelphia ilaa 1903, gaar ahaan dhismiyaashii dhaadheeraa ateliye sare oo ka tirsan YSRP oo liraado Eleanor Maestres ayaa sidaas yiri. Ligon waxa uu ku adkeysanayay in uusan shaqsiyan u dilin qofka kiiskiisa u arkay isagoo lagu xukumay xabsi daa'im bilaa cafisa ka hor inta uusan xitaa gaarin da'da baabuur wadista. Ku dhawaad 7 sano kadib, Febraayo 11-kii, Ligon waxa uu ka baxay xabsiga federaalka isagoo xor ah kadib markii qareenkiisa uu si guul ah ugu qanciyay maxkamadda in xukunka nolosha uu ahaa mid aan dastuurka waafaqsaneyn. Inkastoo in ka badan Ligon oo noloshiisa xabsiga ka hor aysan sii jirin, weligiis ma ahayn mashruuca xukunka dhalinyarada iyo dib u celinta ee Philadelphia oo marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano YSRP waxa uu si hagarlaan ah ugu shaqeynayay sidii uu ugu bedeli lahaa noloshiisa xabsiga kadib sidii waa sida ugu macquulsan. Inkastoo adduunka uu isbedelay tan iyo markii uu Master Ligon markii ugu horeysay galay xabsiga, isaguna uu bedelay khibraddiisa soo laabashada. Asal ahaan waa nin cusub, Eleanor Maestres oo ah la taliye sare oo ka tirsan YSRP ayaa sidaasi u sheegay Daily Nation. Mid ka mid ah kuwa la shaqeeya kuwa dhalinyarada waa John Pace oo ah isku duwaha dib u celinta YSRP oo laga sii daayay xukunkiisii nololeed ee 4 sano ka hor. Pace waxa uu yaqaanay Ligon sanado badan, wuxuuna ku qiimeynayaa dhinaciisa tan iyo markii uu xabsiga ka baxay. Waxaana la joogay 3 maalmood ee laga sii deynayay, waxaana isku dayay in aan si tartiib tartiib ah aan ula qaato oo aan u ogolaado in uu la qabsado deegaanka cusub oo aanan isku dayin in hal maalin uu ku wada ogaado. Pace ayaa sidaasi u sheegay Daily Mail. Waxaan isku dayay inaan dejiyo neerfihiisa ama shucuurtiisa annagoo ka caawineyna in aan kaaga dhawaano dad caan ah oo aan si tartiib tartiib ah ugu soo bandhigno waxyaaba cusub aniga oo ka duuliya khibraddayda dib u soo noqoshada anigoo weli u ogolaanaya inuu ila wadaago wax uu doonayo, ayuu sii raaciyay. Iminka waa 83 sano jir, laakiin u muuqda qof hadda nolosha ku cusub maadaama uu wax badan xabsiga ku jiray, wax badanna isbedeleen intuu xabsiga ku jiray. Waxaa la xiray isagoo 15 sano jir, laakiin haatan waa 83 sano jir.